laga hadlayaa qodobka ta oo ah dibadda waa saddex farqadood weeyaan waa la socodka xaaladaha ka soo koray geeska Afrika iyo isku xirka safaaradaha iyo qurbajooga dalka dardargelinta meelmarinta sidii dalkan uu heli lahaa ictiraaf raadin la socodka xaaladaha haddan ku horeeyo ee ka soo koray geeska Afrika waxaan u baahanahay kolleg maxay farqadaas imagayna qosaysaa waxa weeye geeska Afrika maanta xaalado fara badan baa ka soo koray oo aad u qadar oo loo inaga nagu dhow sida Ethiopia kale gobolkan city ay ma tiray Soomaaliya ku dagaalamayso iyo canfartu aad buu inaga nagu soo dhawaaday waxa jirta in ay xataa xisaa imka ay soo galeen wadankeena foosteristayaal ma wayna lahan jirin foosteristayaal laakiin dibadda in laga soo duulay oo ina soo galay habeenweyd oo taabanaysay in niman shisheeyaal ah qabtay oo sitay qalabkii maxayd wax fooji kareenayay marka xaaladaas waxay u baahan tahay ah waaye waa hambalyeenaya xaaladaas warbixintaasi way gudoomiyeen warbixintaasi waxay u baahan tahay la socodkaasi u baahan yahay inaynu helo warta dabaadlaha golaha guurti inuu helo oo aynala socdo inagoo ah tahaytu sarisay nabadgelyada waa inaynu helaa war joogtaa si aynu uga diyaar garowno intaasan kusoo koobaya farqada labaad ee isku xirka safaaradaha iyo qurbajooga dalka iyo dardargelintani way isku imanayaan labadaba way isku imanayaan haa waxa weeye isku xirka safaaradaha iyo qurbajooga dalku wuxuu u baahan yahay shaqo badan inkastoo waxaan leenahay gudilaa gudida wasaaradda arrimaha dibadda ayaynu leenahay taas ayaynu ayaa loo xil saari doonaa isku xirka gobolada iyo maxaydayn safaaradaha iyo qurbajooga dalka ama ha dhoofan ama joogaan iyaga inaynu ayaynu xil saari doonaa taa degdeg dardargelinta iyo meelmarinta sidii dalkan uu heli lahaa ictiraaf ee wasaaradda arrimaha dibadda ayay taasi aad u qusaysaa ama leeyahay iyadoo waxa dhiirigelin u baahanaynaa inaan dhiirigelino iyadoo intaas aan ku dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.